madaxweyne muusow madaxweyne muusow waad ku guul daraysatay talada laascanood adiga iyo raggaanu kumana filidin laguma xallin karo dagaal dirir toonna iyo wax la mid a cudurdaar iyo dello iyo daliil dhiigga dadka muslimkaa lagu daadiyo loo heli maayo laguma xalliyo guulla lagama gaadho haddii lagu dayo qori caadhadii iyo wax lamid a iyo cagburin saaxiibkay maxamed jabutaawi waxaan ka markhaati kacayaa markaanu muuse biixi cabdi dhisayna inuu ka warwar Inu war badnaan jiray madaxweyne muuse kursiga doonaya oo hadiyo habeen u guurayn jiray in badan buu cali khaliif madaxweynaha khaatuma ka hadlay uo yidhi hawshaa meel dheer baa laga dooni haddaan la dhammayn waata maanta taagan wey waxaan leeyahay mudana madaxweyne waxaa sababay xigmad darada iyo siyaasadda gudhan ee xukuumaddaada wehelka unoqotay taasaa sababtay waatana maanta midhaheedii aynu hayno cod dheer labada dacalba waxaan leeyahay cod dheer si bilaa shuruuda xabada bayay dhicin hala joojiya baan leeyay cod dheer baan ugu baaqaya labada dacal guddoomiyaha golaha wakiiladu waa ninka keliya ee maanta qaranka somalilan xil ka haya ee laas caanood fadhiya waxaan maanta halkan tacsi tiranyala ugu darayaa dhammaan dadkii ku geeriyooday gobolka sool dhibaatada ka dhacday labada dacalba waxaan sidaa si la mid ah ilaahay uga baryayaa inuu boogadhayo inta ku dhawacantay ilaahay haw booga dhayo dhibaatada sool ka dhacday wax laga dul qaadan kara maa somalilan waxay ku aasaasantay wada jir midnimo waxaa udub dhexaad u ahaa iskaashi isfahan nabad horumar wax wada lahaansho sidaa darteed aragtidayda ku wajahaan gobolka sool laguma xallin karo dagaal dirir toonna iyo wax la mid a waxaa lagu xallin karaa isfaham wadahadal wax wada lahaansho isu tanaasul taasaa lagu xallin karaa waxaa dhibaatada sool ka dhacday ka mas-uula xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdigarwadeenka ka yaha dhibaatada ka dhacday laas caanood cudurdaar iyo dallo iyo daliil dhiigga dadka muslimkaa lagu daadiyo loo heli maayo dhibaatadaa ka dhacday waxay mas-uuliyaddeeda dusha ka saarantahay xukuumadda uu garhwadeynka ka yahay mudane mmudane muuse biixi cabdi sideedaba africa iyo caalamkaba way ka dhacdaa tabashooyinka dowladaha iyo jabhaduhu waxaase lagu xalliyaa wadahadal isfahan iyo isu tanaasul baa lagu xaliyaa laguma xalliyo guulle lagama gaadho haddii lagu dayo qori caaradii iyo wax la mida iyo caqburin tusaale ahaan xukuumaddii hore ee xusbiga kulmiye mudane axmed maxamed maxamuud siilanyo waxaa dhacay in tabashooyin iyo jabhada samaysmeyn ay ka mid ahayd jabhaddii suldaan wabar ay ka mid ahayd jabhaddii acc ee salaman ciise xagla toosiye

وأن أغلى دوكيم بون أغلى شرفل و هدنا أفايانكا يسموها يو جودة صدى هاي صدى و هو كامي داها و الأل كي فايس الفلالو هكا شب هاي داها مدى هاي داها أغلى و هو دي جوشوي و هو horumarka iyo wada jirka somalilan iyo dhisitaanku qayb ka ahaa muu raacin walaalkii taasuu hormuud ka ahaa wuxuu hormuud kaga ahaa talawadaag qadarin iyo maamuus sidaasi lamid a rag badan oo kale uu ka mid yahay garaadka nabadda gobolka sool garaad jaamac garaad ismaaciil ragka kale cuqaashanin garboodka waa yeelka kale iyo mudanta kale reer sool waxay sidaasi lamid a qayb ka ahaayeen horumarka iyo wadajirka ummadda somalilan waxay hormuud ka ahaayeen oo dhiiga ushuwayeen sidaas lamid a waxay ay ku wadeen qarannimada somalilan tala wadaag wadajir midnimo ayay ku wadeen waxaa muuqatay in dhag jaraq loo siin waayoo o talawadaagii iyo wadajirkii ay ku wadeen ay kaga shaqaynayeen qaranka somaliland dhag jaraq loo siin waayo midhaheedii waa ta maanta halkaa maraysa sidaasi lamid a saaxiibkay maxamed jabutaawi oo aa nin ganacsada ah oo ganacsatada somalilan ragga ugu qiimaha badan ahaa oo ahaa raggii madaxweyne muuse biixi cabdi dhisay waxaan ka markhaati kacayaa markaanu muuse biixi cabdi dhisayni inuu ka warwar badnaan jiray madaxweyne muuse kursiga doonaya oo hadiyo habeen u guurayn jiray waxaan ka markhaati kacayaa oo hadaladiisii u dambaysay ku jiray dhammaan ilaa iyo jiida horey inta deegaanka inuu matelo oo deegaankiisa haytey inta soolba laga bilaabo ilaa iyo jiida hore waa markhaati matoon waxaa deegaankiisu xukumadihi hore axmed maxamed maxamuud siilaniyo tii daahir yaalaba xilal waaweyn iyo sidad badan ayay deegaankiisa iyo ay iyo tala wadaag ay qaranka somaliland qayb ka yihiin oo taladooda la dhageystay qeyb kaga ahaayen waa run ma dafirayo in dhag jaraq loo siin waayey iska daa wax la taray iyo qaranka muunadii iyo maamuuskaay ku lahaayeen in la mariye ilaa iyo in loogu tegay ganacsiyada sigaarka ahaa waxaan leeyahay saaxib waan dareemi karnaa waxaad geeda ma tihiid waxayn u baahanna wixii dhacay dhace shacabka iyo hantida inta aan maanta meyty ahayn ama aan khasaare gaadhin inaynu u talinayn ubaahana maanta taasaan leh waxaa yana sidaasi la mid ah albaabada laga xidhay oo la dafiray madaxweynihii khatumo ee caliq cali khaliif galeedh oo ahaa nin aada u qiimo badan oo in badan youutubeada ku jirta isagoo la haddaan hawshaa la dhameyn meel dheer baa laga dooni waxay hawshaasi soo martay oo ay bilaabatay xilligii hore xukuumaddii hore axmed maxamed maxamuud siilanyo waxaa wada hadal lala furay oo geed dheer iyo geed gaabanba loo fuulay in wada hadal iyo isfaham la gaadhsiiyo meel fiican bay xukuumaddaa hore soo dhigtay oo heshiis la gaadhay oo madaxweyne muuse biix cabdine goobjoog ka ahaa oo heshiis lagu kala saxeixday oo ay ahayd inuu inta ka dhiman dhamaystiro oo dhammaan garaadada tabashada qabay iyo waxgaradkeeda iyo waayeelka iyo mudanka deegaanada khatumo oo dhami lagu soo afjari karayay tabashadooda nasiib darose laakiin madaxweynaha maanta talada hayaa hawshaa muu sii wadin uu goobjoogka ka ahaa in badan buu cali khaliif madaxweynaha khaatumo ka hadlay oo yidhi hawshaa meel dheer baa laga doonin haddaan la dhamayn waata maanta taagan wey garaadka guud waa ka hadlay isaguna youtubeaday ku jirtaa isagoo ka hadlay halkay markaa wadahadalku marayy waxaan leeyaha mudane madaxweyne waxaa sababay xigmad darrada iyo siyaasadda gudhan ee xukuumaddaada wehelka unoqotay taasaa sababtay watana maanta midhaheedii aynu hayno taasaan leeyahay mudane madaxweyne waxaan kaloo leeyaha shacabka reer sool ee aanu oodwadaagta iyo e, saaxiibbada badan e, iyo dadka badan isku nac eesida badan iyo ragga badan ee nigarboodka ee aanu isnaqaan dhammaantood fariintaan halkan u marinayaa waxay tah colaad iyo xabad meelle laguma gaadho wax kastooo aad tabanaysaan wax kasta oo jira waxaan leeyahay wadahadal iyo nabad iyo isu tanaasul aynu ku gaadhno oo isla gaadno waxaan leeyahay si bilaa shuruuda cod dheer labada dacal ba waxaan leeyahay cod dheer si bilaa shuruuda xabadda bayay dhicin ha la joojiya baan leeyay cod dheer baan ugu baaqaya labada dacal waxaan kaloo cod dheer sidaasi lamida ugu baaqaya dadka beraha bulshada waxyaabaha dagaalka kicinaya hurinaya ee wadaa ha la joojiya baan leeyahy waxaan leeyahay nabad iyo wadahadal iyaa wax kasta lagu gaari karaa waxaan leeyahay hormuud ka noqda oo nabadda aynu dhexda uxidanno taasaan leeyahay waxaan leeyahay hilbe wada dhashiyo hayb quraynu nahay dhibaatooyinka jiray isku mid baynu ka nahay aan ka wada shaqayno aada iyo aad baa umahadsantiin waxaan leeyahay guntii iyo gebagabadii shirkaygan jiraay madaxweyne muusow madaxweyne muusow waad ku guuldaraysatay talada laascaanood adiga iyo raggaanu kumana filidin waxay ubaahan talada halkaa dhig waxay u baahan tahay talo qaran oo ay hogaamiyaan madax dhaqameedka golayaasha qaranka culimada ganacsatada asxaabta qaranka wixii lagala maarmi waayo waxaan leeyahay riya hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarin lahaayen waxaan leeyahay talada halkaa dhig lagaana yeeli maayo talada inaad la gagoto ama la wareegaalaysato lagaa yeeli maayo qaranka somalilan na kaa yeeli maayo waad arag maanta waa la arkay halka xaal marayo halkaa dhig talada xihi baa waxaa jira in gudoomiyaha golaha wakiilada somaliland cabdirasaq kalif uo kusugan yahay magaalada laascaanood muuukas hasan o waa su-aal fiican aada iyo aad baad umahadsan tahay sideedaba markay jabhado iyo tabashooyin samaysmaan waa in wada hadal iyo isutanaasul iyo dherin dherin iyo xodxodasho cidda wax laga tabanaya maanta qaranka somalilan baa wax laga tabanaya guddoomiyaha golaha wakiiladu waa ninka keliya ee maanta qaranka somalilan xil ka haya ee laas caanood fadhiya marka laga tago ciidamada qaranka ee jooga wuxuu ka shaqaynayaa hawshii xukuumadda iyo wasiiradeedu qaban lahaayeen markay ku fashilmeen ay geli kari waayeen ayuu isagu halkaa u joogaa waxaanuun rajeynanaa inuu insha allahu taaala guul ka keeny insha alahu taala dhexduu kaga jiraa hawha meel fiican baa wax u marayaan inuu guul ka keenaanban raenaa insha aahu taaaisaga iyo xildhibaanada kale iyo mas-uuliinta kale la joogaaba